الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، سيد البشر وخير خلق الله تبارك وتعالى. أيها الأحبة في الله، waxaan soo gaarnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ayaa mahad iska leh oo ku amaanan inuu ina soo gaarsiiyay nabad iyo caafimaad iyo khayraad badan. Ilaahay tabaaraka wa ta'aala inuu soo gaarsiiyay, Allahasi tabaaraka wa ta'aala waa mahadsan yahay. Isagaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag ilaahay noogu dhammaystiro, ina waafajiyo. 10kan dambe ee bisha, haddii aynu soo gaarnay bishiina ay wax yar ka laaban yihiin, taasi waxay tilmaamaysaa ay digniin u tahay 20kii bisha ee tegay ninkii xumaan ku jiray oo isdaba qabo, ninkii wanaag iyo khayr hayay oo una siyaadso rabbigaana ku mahadi isagaa ku waafajiyey. nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 10kan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale, dadaal siyaada ah oo laban laaban oo aad u korsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. sababtu waxa weeye, 10kan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii weye, dhuuxii weye, meeshii ugu muhiimsanayd bisha weye. waxaa ku jira habeenkii laylatul qadriga ahayd, sida nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. waxaad ka raadisaan buu yidhi 10ka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sallallahu calayhi wasalam habeenka 7-20aad. axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in laylatul qadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree. waxaa suurtagal ah 10ka in ay sanadba habeen gasho, waxaa dhici karta inay sanad 21ka gasho, sanad 23ka gasho, sanadna 25ka la geliyo, sanadna 27ka, sanadna 29ka. marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayo waxay tahay markaad 10kaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jiro. marka saas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, 7 dambe ku taagsa, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira, si gooniyuu nebigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. sanadaha mid ka mida nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10ka bisha ugu horeysuu ictikaafay isagoo raadinaya laylatul qadri, haddana 10ka dhexuu ictikaafay isagoo laylatul qadri raadinaya, 10ka dambey jirtaa baa la yidhi. markaasuu 10kii dambe haddana ictikaafay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahay baa waxay tahay midduu qur-aanku tilmaamayo, waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, taacada lala yimaadaay ay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkii iyo taacadii lala imaan lahaa. 1000 bilood oo iyada aynan ku jirin, oo zamanka intiisa kale ah
خير إيا طاعة آد لاتمد إيا الددال آد بحسي با وحاي كخير بنانايا هل هبين الددال إيا خير آد بحسي إلهي فضلك يسوى ديق واي هيبوي أمد النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه إلهي أقود ديقي عمري قيدان لغوك هبي لأن هل كهبين وحاي أردق ميسا سدات إيا صدح سنة إيا الزيادة أردق أنت إلهي تبارك وتعالى بمهاتس كلام ديق ذا أمدن سيي نوغد ديقي لكن نعسك عقل الله وهاء والروح انتي مرتي أن كفى إذي سنين سيدان أي كردافت نبي جينا وحلية صلوات ربي وسلام عليه رمضان كمركو قال لي فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم ننك القديم متقنا ننك الشقق إنكارتو كرد عذي قتن متقنا وننك ليلة القدر خير كذا لقى قديم واحد سيدة استرادت أي النبي صلى الله عليه وسلم دادال كاسيادة دا أبحن شري سئو هبينك أهلو أو أهلالو أو أغفى إيدي استصلوات ربي والسلام عليه أمدي سنة وأجلي إن دادال كأي كقضى يتو النبي صلى الله عليه وسلم رواية كلا الصحيحين ككتمت من حديث عائشة وحي لذا هي أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنهما تبنك بشر رمضان قدام بيسا مركي سوق لها نبي محمد صلوات ربي والسلام عليه وحسمين تري سدح الرموت الحديث بيكو كد شد مئزارة قنتقو أتكي سن تري وأحيا ليلة همين كي سنوى النولين تري وأيقظ أهله إهل كيسي حاسس كي سنوى كحين تري سدح ذا وصدح قضب أمهما قنتقو أتكي سن تري محل قوضة تفاصيل كلا قديسان بي علماته قليلا لكن ميت كوفي عن وحوية نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه طبانكو هدو صوق له حاسسك إيا قريها واكفو غان جري لأن وحوكو مشغولي جري إلهي طاعة ديس سان تلمامي دونه وعتكافي جري طبانك الدنبي نن اعتكاف سنة رير إيا حاس إيا قلمو إيا تاتابشو إيا شهوة اسمه يقانا سيد إلهي القرآن الكريم كاكو شهي ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد إذنكم مساجد اعتكاف سندمر كتاتاب شدو دي قلمضو دها السمينينا سيدا سنردد حاسسك وكفو غانشري لأن وحوي إنت هوش أقوانا يا صلوات ربي وسلام عليه حاجدي سأو قدني إيا إنتو كقبي سني إنت يرت أبو ديدا يا إني كلم صلوات ربي وسلامه عليه ساس دراديت وكفو غانشري حاسسك مساجد وقو إجري اعتكاف كود تاسي وقضب كهروي قضب كاللوات صلوات ربي وسلامه عليه وحن نولين جري هبين كيس زمن كان نولوش يسو وطاعة إله قوبها إيا قريها نولوش وضو وإله طاعة ديس قلوبتا نولوش وضو وإله ذكر جيسية طاعة ديس ميل ذكر إله اللقواه هو ميت وقت اللقواه مكان اللقواه قلب اللقواه أف اللقواه نرال لغوه ونرال دمتاي واحد سيداس دراد النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه هبين كي سوى نولين شري محوكو نولين شري إلهي طاعة ديس سلاة ديسو تاقي شري ديكر قاله بوهين شري قرآن كو أخرين شري خيرات كو كد دالي شري صلوات ربي وسلام عليه هبين كو نمبو سو شري دي شري والرأي هبين كي انتي سبادن بو سو شري دي شري والرأي علمات قاركو داي قبال هبين كي غالب كي سو شري دي شري صلوات ربي وسلامه عليه أو وحي يرهدو إنها إسقى الشضو وسوك إجري صلوات ربي وسلامه عليه إله بينك أول إله طاعة دي سكوة ظنه عليه نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه مركو سيدا سمين أيه قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر بنص القرآن إله ذنبك سيهوري كيسي الدنب وعرف درجتي سآخرنا وامل أول درجتي سآخرنا مال با اسكتا لا غارنتي واي مضمون محو سيده او سمينيه ددالكا او سمينيه افلا اكون عبدا شكورا هدي الهي انت اسيي ميان استغني سو ان ان كشكري ما شكري عبادتا و هو كينيا ان عبادتا سي بدست او الهي تبارك وتعالى طاعد سي سيادس ان قال لي نو جيدينيا او نبي ان بريا صلوات ربي والسلام عليه توبن كدنب هدي سو غشو فديكا كك ترتمى أو خيرك كود دالة صلوات ربي وسلامه عليه
waxaa kaloo nabigeennu qodobka saddexaad uu samayn jiray uu yahay ay qada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray, hurdaduu ka kicin jiray. Lianna ilaahay baa qur-aanka kariimka ku amray, waamur ahlaka bisalaat, ehelkaaga xaasaskaaga amar salaadda amar, wastabir calayha kuna sabir baa layidhi, ku sabir. Annagaa ku irsaaqaynay, irsaaqdaadu annaga korkannagay saaran tahay, laakiin xilka ku saarani waxa weeye ehelkaaga inaad salaadda amarto arrintaana korkeeda aad ku sabirto. Wixii risiqa annaga noo daawa annagaa bixinayna ilaahay tabaaraka watacaala addoommada risiqooda isagaa ka faala qaada. Nebi maxamed baa sidaa lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo amarkaa rabbigii fulinayo ehelkiisa kicin jiray, kama fi saxiix rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii xilli dambe intuu guureeyo oo uu tago guriga gabadhiisa Faatima iyo inaadeerkii Cali ibn Abi Talibin radi allahu tacaala canhumaa gurigooda iyagoo hurda intuu ku gargaraaco ayuu wuxuu dhihi jiray, war miyaydaan istaagaynin oo tukanayn, war maad kacdaan oo tukataan buu dhihi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasaa nebigu ka duulaya sal alay wasalam, leanna meesha waxaa ku qarsoon sir baa ku qarsoono dadka ehelka ah ee khayrka isu kaashanaya is-amrayay naxariis ilaahay baa ku soo degta. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, allah u naxariisto nin habeenka qaar ka mida istaagay oo tukaday kadibna reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku sayra say uga kacdo hurdada. allah u naxariisto haweenay xaas habeenka qaar ka mida istaagtay oo tukatay kadibna ninkeeda kicisa oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo ku sayday, allah u naxariisto. Waa qoys iskaashanaya, waa midka caajisaa la kicinaya, ka nashaadka hayaa kicinaya, khayr baa laysu kaashanayaa, allah tabaaraka wa tacaala amarkiisaa la fulinayaa, watacaawanuu cala albirri waattaqwaa. Sidaas daraaddeed ehelkaagu naar inay ka badbaadaan, jannada galaan, khayraadkan degaya tobankan dambe saami fiican ka qaataan, adduunkaad la jeceshahay aakhara la jeclo. haddii maanta layna dhihi lahaa ya tobankan dambe ruuxii soo jeedaayey, ruuxiiba waxaa la siinayaa 83 sano soo socota wixii ku filan lahaa oo dhaqaalaha oo kharasha oo lacag oo guryo abaa la siinaya. war ma caruur baa seexan lahayd, mise dumar baa seexan lahayd? soo kulli hurdada lagama wada kacay, waa la soo wada jeedi lahaa. haddii adduunyadii aad kula dadaalaysa ehelkaaga, aakharadaa ka muhiimsan, qabrigoodaa ka muhiimsan, qiyaamadoodaa ka muhiimsan, la kulanka rabbibaa ka muhiimsan, jannadaa ka muhiimsan, waxaan balanteedkee adduunyada waxaa ka qaalisan aakharadaa ka qaalisan. sidaas daraaddeed buu nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ehelkiisa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh walaalayaal, waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid a tobankan dambe waa ictikaafi jiray, masaajidku ku ururi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, masaajidku ku keliyeysan jiray dadka intuu ka dhex baxo, khaymad yar teendha yar buu masaajidka dhexdiisa ka dhisan jiray, teendhadaasuu geli jiray, salaad waajiba inuu usoo baxo ama xaajo gudashadeed u soo baxo ama cunto iyo cabitaan laga maarmaana u soo baxa mooyaane halkaasuu ku jiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. tobanka dambe waa ictikaafi jiray, ilaa ilaahay tiisii uga timidna muu daa'imi jiray nebigu sal alay wasalam. hal sano ayuu ka tegay, halkaasanana iyadana wuxuu uga tegay sabab bay lahayd. markuu nebigu teendhadiisii dhistay uu geli lahaa, ayaa xaasaskiisa qaar ka mida intay yimaadeen bay teendhadii dhinacyadeeda teendhooyinka taageen. nebigu markuu arkay sal alay wasalam teendhooyinkan tiisii dhinacyaheeda ka taagtaagan, waa fahmay arrinta dumar isu masayrsan in ay hawshoodu meesha ka socoto u fahmay. markaasaa wuxuu yidhi albirna aradna, ma khayr doon baa dumarka sidan sameeyey, kadibna teendhadaydii fujiya buu yidhi, waa la fujiyey. sanadkaa waa ka tegay ictikaaf, laakiin wuxuu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ramadaan markuu baxay, tobanka hore ee bisha shawaal buu ictikaafkii geliyey nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. ahmiyadda ay leedahay had garanaysa, xataa hadday lidaraf lisabab mucayana hadduu uga tago nebigu sal alay wasalam dib buu ka keeni jiray. saasaana caado u ahay camal uu daa'imay
oo uu ka dhigtay daa'im ka dhigtay joogto ka dhigtay hadduu ka tago waa soo celin jiray salawaatu rabbi wasalaam xataa camalkaasi sunnaba ha ahaa saasuu nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaam caleyh marka ictikaafka waa sunnadii hadyigii nabigeenna ciddii kari karaysa inay masaajidda gasho tobankaa dambe oo loo go'o oo adduunyada laga dhex bixiyo mashaaqisheeda ilaahay dikrigiisa loo go'o ducada loo go'o qur-aan akhriska loo go'o salaaddii qiyaamka loo go'o dikriga rabbi loo go'o inaad adduunyada ka dhex baxdood rabbigaa la keliyowdo tabaaraka wa tacaala ictikaafka macnahaasaa la yidhahay wuxuu leeyahay alcallaama ibnu alqayim calayhi raxmat ullah xaqiiqada iyo macnaha ictikaafka markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisu wax weye ictikaafku xidhiirka aad la leedahay khalqiga inaad goyso maxaad u goynaysaa si aad u furato xidhiirka rabbi daacadiisa xidhiidh horoo kuu furnaa iyo janallo badanoo kuu furnaabaad soo xidhaysaa kuwo cusub baad furanaysaayoo rabbigaa iyo daacadiisa xaggiisa xidhiirkaagu u badanayaa taasaa la yidhaahdaa buu dhi ictikaafka markastoo ruuxu aqoonta rabbi ku badato maxabbadiisuna ay ku badatana wuxuu jeclaanayaa inuu rabbigii u go'o tabaaraka wa tacaala oo khalaa'iqdan uu mukhaalatadan la samaynayay uu ku dhex jiro wuxuu ka jeclaanayaa intuu rabbigii u go'o inuu la cidloobo oo rabbigii la munaajoodo oo rabbigii la koodo oo kitaabkiisa akhriyo sidaasuu ka jeclaanayaa ruux tobankan dambe marka nabigeenu saasuu samayn jiray sal alay wasalam macnaha ictikaafkuna macnaha macno samayn mayso walaalayaal inaad masaajidka dhex fadhido caalamkiina kuu furan yahay sheekadaaduna halkaa u badan tahay ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa internetkii baa kuu furan meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba waad ictikaafsan tahay shukaansi baa lagu jira waad ictikaafsan tahay xidhiir baatilaad ku jirtaa waxaan macno lahayn baa wakhtigaaga qasaya barahan aadamuhu ku xidhiidhe bulshadu ku xidhiidhaad kolba mid gelaysaayo mid uga gudbaysaa internetkii baa kuu fura waadna ictikaafsan tahay war kac iska shaqayso kac shaqayso meesha aad fadhido macno samayn mayso ictikaafka macnihiisuna sidaa ma ah ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaa baad soo xidhay ganacsigaagii baad soo xidhay muhamtaadii baad ka timid reerkaagii iyo qoyskaagiioo kuu baahan baad ka soo dhex baxday ilmahaagii baad ka soo dhex baxday halkanaad u soo go'day hadday sidaa noqotay markaa waxaa ii furnaanaya internetkoo saan doonaan u xidhiidhaya maya nacam waxyaalaha laga maarmaankaa dhib ma leh soo xaajo gudo cuntii cabitaan baad u baahatay soo gudo xidhiidh laga maarmaan oo gaaban baad u baahatay samee ayla nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maabeyn habeenada maalin isagoo ictikaafa masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxoogaabay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday nabiguna sal alay wasalam waa la soo baxo waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax yar oon dhib lahayn oo iska mubaaxada laa ba'sa laakiin wakhtiga in la wada geliyo wixii laga soo cararay bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediiyo waa la ictikaafsan yahay maya hawshaasi waa in lagu baraaruga waayo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh walaalayaal waxyaalaha uu inagu irshaadiyey waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe khaasatan laylatul qadri habeennada loo badinayo inaynu ducada badinno weliba ducadu waa kala tahay ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa inaan badin lanna habeenkaas siduu nabigu sheegay sal alay wasalam ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr ku soo jeeda asagoo alla rumaysan khayrna doonayo dan kale aan lahayna ilaahay dartii u taagan yaa ruuxaasi dembigiisii horaa la dhaafaa waa habeen marka iyo xilli dunuubta la dhaafayo allah marka gacmaha u horso oo rabbigaa bari oo cafi weydiiso oo saamax weydiiso oo dunuubtaada inuu dhaafo weydiiso oo qalbigaaga nadaame iyo qoomamaha ka arko wixii aad samaysay inaad ka xun tahay oo tawbad keenoo rabbi u soo noqo tabaaraka wa tacaala nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan ummulmuminiina caaisha waxay ku tiri rasuul ilaahi ka waran haddaan ogaado laylatulqadri habeenka ay tahay maxaan dhahaa maxaan ku hadlaa maxaan akhriyaa oo may ogaan kartaa wa dabcan ma ogaan karto nabigaa loo sheegay laylatulqadri kadibna waa laga qariyey waa qarsaday alla tabaaraka wa taala lixikmatin yaclamuha ma ogaan karto laakiin waxay ka wadaa
هدي ملاحيقو أبطو هبينك ليلة القدر أي تحي هبين هبل هدي ملاحيقو أبطو وغلبة الظن أي تمادو رسولك إلهي ومحان لها نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحات لهذا أوت كد عيسة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني الله وحات هميتك عفين تبضن هدو مدي سأد عفية عفقنا واتعشا هاي هدو مدى هذا إنا سامح عفقنا واتعشا هاي الله يسكك يعفي يسامح الدون كاقيب أنا خلطات بانقلي وان دنبابي وان حد قدبي الله وضان قوصه النظر إله يعفي يسكك يسامح دعا ذا بدي بنبي كوري صلوات ربي وسلام عليه تانو حينا بريسا تمن كان دنبيها بين هذا ليلة القدر الله في ليو عباداتك يا طاعاتك إلهي وقتش عليها وحا كمد دعا ذا كمد بل حتى حلي يدك لي الله تبارك وتعالى وحو آل هاي أدون كيسونه بريو الدعاء هو العبادة عبادة إلهي أدون مدي سأو أبورتي إيادو عمب وحي سقوتي ماذا عبادة وحي سقوتي ماذا بريو دي سقوتي ماذا عبادة وبريو عبادة وطوغمو إلهي نوحو تعالى إنو أدون كيسو طوغو إنو طوغو نمارك أن توغتانك بريادة تضرع إسليديدة إسليديدة توبادة أينو بادلنا إن شاء الله تعالى سيدا أينو أغفى إذي سنو طوان كان دنبه ووقت كوبان ما هي إلا ليالي وأيام وساعات ووقت كوبان برين ورمانيا وخسند وحد كشتال ليضة إن خيرا فخير وإن شرا فشر يا ابن آدم إش ما شئت فإنك ميت وأحبب من شئت فإنك مفارقه واعمل ما شئت فإنك مجزي به وكن كما شئت فكما تدين تدان صلوا وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم اللهم ول أمورنا خيارنا اللهم ول أمورنا خيارنا اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا اللهم أصلح أئمة المسلمين يا حي يا قيوم ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم اللهم أصلح ذات بين المسلمين اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين اللهم عتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك